Assalaamu calaykum walaal qaali. Maalinta Arbacada ee beri ah bishuna tahay 22 Julaay 2020 waxaa inoo bilaabanaysa bisha Dulxija. Waxay ka mid tahay bilaha sida gaarka ah xurmada u leh. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay 10 maalmood, wuxuuna yiri wal fajri walayaali cashri. Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ma jiro maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay acmaal la sameeyo 10 maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxija. faa'iidooyinka 10 maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxija. Maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalintii loo dambi dhaafay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Qofkii soomana dambiyadiisa oo dhan ayaa loo dhaafaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalintii la aqbalay ducadii Nabi Yunus calayhi salaam, isla markaana laga soo bixiyay caloosha nabiriga. Qofkii sooma waxay ula mid tahay sida isagoo hal sano caabudayay Ilaahay oo aan libriqsi ku caasiin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalintii la aqbalay ducadii Nabi Zakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalayaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalintii la dhalay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qofkii soomana Ilaahay wuxuu ka dheereeyaa quusitaan iyo faqri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalintii la dhalay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qofkii soomana Ilaahay wuxuu ka badbaadiyay cadaabul qabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalintii Alle u furay nabigiisa albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiiriyaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10 maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xiraa 30 albaab oo dhibaato ah, wuxuuna u furaa 30 albaab oo fudeed ah. Maalinta sideedaad ee bisha Dulxija waxaa loogu magac daray Tarwiya. Qofkii soomana waxa uu Ilaahay siinayaa ajar uusan ogeyn. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalin la istaagayo banka Carafa. Qofkii soomana Ilaahay wuxuu u dhaafaa dambiyada sanadkii hore iyo sanadka soo socda. waana maalinta ay soo degtay aayadan Quraanka ah al-yawma akmaltu lakum diinukum. Maalinta 10aad ee bisha Dulxija waa maalinta Ciidul Adha. Qofkii Alle qurbaan ugu dhawaadana wuxuu u dhaafaa dambiyadiisa oo dhan. U sheergaree walaalaha aan ogeyn maalmaha khayrka badan si aad adigana uga hesho ajar. Mahadsanid.